تاريها عيدة مدى بلايس كامي سومي سوماليا چوغا ومان تغاري مغالا دا بايدا بيا حرون يا لكولا مي مسولين تا دولد قبلت كوانفور قلبت سوماليا وحاي كاو دا هاليان ارما اي شقين كا هايان بوليس كامامل كوانفور قلبت يا كوا اميسون سراج الشيخ ساق ايا تفاسيش وركن بايدا باكا صدري تليها جود عيدا كبوليس كميدو جا أفريقيا أمي وح سفر كي سكو هلين يي سراكيل كلا أوكا كلا ترسن عيدا كبوليس كميدو جا أفريقيا أمي سوم يي بوليس waxaana kulan xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada baydhabo ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane moxamed hasan fiki iyadoona sidoo kale kulanka ay fadhiyeen kusimaha wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaana ay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska amisom iyo kuwa gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya islamarkaasina loo sugi lahaa ammaanka magaalooyinka qaar oo ay ka mid tahay baydhabo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan وحاسد أو كرات الياه جودة عيد إن كبوليس كعمي سو مبلغ قاضي إن بوليس كجار كدولة جبلات كونفروج البس سومالي دونان الدونان لأن كدرس كيوحي كلا أقرب يباهين كسمع مدحونها مامر كونفروج البس سومالي أهنا وزير كبره يوراب كمدرة محمد حسن في أيان أوفا فهي ورباهن تا وحيابي أي كوضع هذا لين تليها مركوا حن كوضع هذا لي عيد كاسي ينورشيسا مارتي xagga qalabka ay isticmaalaan ciidanka nala joogo lixda boqol ay noo tababareen in qalabka uu hayst u yahay qalab aada maaratay u liita xagga lebiska marka aan ka soo qaadano xagga qalabka wax lagu baaro xagga qalabka kale ee u baahan in wax lagu ogaado intuba waxay ahaayeen waxyaalaha aan ka wada hadalnay magaca xukuumadda anagoo ku hadlaya magaca shacabka koonfur galbeedba waa runtii waxaan u soo jeedinayaa muxuu ahaa mahad celin waana ka codsanay waxaana ka wada hadalnay wixii ka soo baxay shirkii wadanka ingiriiska lagu qabtay eeamniga ahaa ee la rabo ciidankeedna inay la wareegaan mas-uuliyadda laba sano kadib koonfur galbeed inay diyaar u tahay iyadana inay qeybtaasi ay micnaha qeybteeda ka qaadan doonto dulaha raal ka noqdo oo waxaan kaloo u sheegnay inaan isku hadlayno boolis oo keliya booliska ma aha laakiin annaga inaan leenahay ciidamo gaar ah oo degmooyinka oo ka koobaya koonfur galbeed marka laga reebo gobolka shabeellaha hoose si gaar ah tababarro gaar ah oo aan siinay koonfur galbeedna ay mushaarkeeda iyo raashinkooda iyo kabarqabidoodaba ay mas-uuliyaddeeda iyada leedahay marka waa u mahad celineynaa waana waxaan u xilsaarnay hadda si gaar ah inay guddi wixi kasoo baxo dib ay ka sheegi doono wasiirada amniga iyo jananka booliska iyo ayaga inay si goon isu arkaan h rbahinta قaranka soomaalia bay dhabo